sharma sidoo kale waa fanaan Soomaaliyeed waxa jecel waa shacabkiisa Soomaaliyeed because hadii uu hal hees soo qaado TikTok gal soo dhigaya Instagram ka kaaga horeysa السلام عليكم دمان umad Soomaaliyeed meel walba joogtaan iyo asxaabta ku xiran nimcaheena official maalin wanaagsan ayda leeyahay maxaan rabay maanta inaan ka hadlo xalay waxaan ka bixiyay reaction Sharma Boy hadal uu soo hadlay maadaama la yiri YouTube-kiisa hawada laga saaray isaga cadeynay YouTube-ka hawada laga saaray balse bareefad uu ka dhigtay Sharma xalay reaction-ka aan ka bixinayay hadaladiisa waxa kamid ahaa oo ku jiray in hadii la dagaalo ama la hadlo ama la murmo uu soo jawaabi doonin soo fariisan doonin YouTube ama meel baraha bulshada uu ka jawaabi doonin sida darteed waxay la tahay marka la joogay Sharma Boy ninka raga aqoona xiro naagtana meera xiro marka maadaama uu balan qaaday in uu san hadlin wuxuu sameeyay community-giisa ayuu ku soo qoray qoraal oo uga jawaabayo kulay ficilada isaga markaas ku socday marka ficilada isaga ku socdo qoraalka uga jawaabayaan rabaa inaan noo aqriyo oo ay la aragtaan qoraalka saan reaction ka bixinana bal Sharma Boy Sharma marka wuxuu soo qoray rag ayaa rabo in ay arimo qabiil iyo waxaan loo joogin madaxa ii galiyaan aniga ma ihi fanaan qabiil waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed ragga ku tashtay in ay bulshada Soomaaliyeed oo walaalahayga ah in ay fanka uga dhigaan qabiil dhalinyaradana madaxa isku galiyaan waxaan idin leeyahay iska ilaaliya ragaas orobo joogo waxba ka maqneen ragga orobo joogan waxba ka maqneen kaliya jecel dagaal iyo xumaan dhalinyarada Soomaaliyeed ha aniga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed qabiilna ka weyn qabiil ma isoo saarin waa runtii soo qabiil ma soo saarin mujtamaca Soomaaliyeed oo jecel ayaa isoo saaray fiirmo u yeesha ragga qabiilka kuwa shay in aan warkooda ku jirin fiiro gaar u yeeshaya oo ni dhahay ragga qabiilka kuwa shay in aan warkooda ku jirin fanaan Soomaali in aan warkooda ku jirin Soomaalinimo أنا داخله دمانتين صومالي ما داخله وروين واي هتوها حقيقة فناك صوماليات يقفك حدي أمر عاني هاي والشدي سوق لحجر الصوماليات نحن عام أوكي هاي وحو ماشى سكتاعين هاي هي ماشى مانت أوتاعين هاي هي هيرك أوتاعين هاي هي مقع عن أولي هاي wuxuu ku soo gaaray jacayl bulshada Soomaaliyeed ee u qabaan Soomaaliyeed kala soconeen Soomaaliyeed qabiil gooni lahayn Soomaaliyeed in adeer lahayn Soomaaliyeed lahayn solnimo in habaryad in eedo in abti in ayeeyo ma jirto Soomaali waa Soomaali horta anaga dhamaanteen waxaan wax ku nahay waa Soomaalideena Sharma sidoo kale waa fanaan Soomaaliyeed waxa jecel waa shacabkiisa Soomaaliyeed because hadii uu hal hees soo qaado TikTok gal soo dhigaya Instagram ka kaaga horeysa badana wax u kala kiciyo waa ciyaal TikTok Sharma ku qabiil ma aha dhamaantood ku qabiil ma aha laakiin waa Soomaali qabiil wax uu sheegayo aab iska yar wax loo baabi'inaa muujiyo wax uu soo kordhinayo iska yar marka Soomaalinimaan deeqdo Soomaalinimadana ka badan wax walbo qof walbo oo maanta ah fanaan muturjum وليه يوتيوبر انت صومالي مقع يا مونت كله يا مناسب يا مقام انت كله حقيقة كل شيء صدقك انتو مال سوق استاغو وحو دون شيغو هكا حلو فيلم جعاله هكا حلو محلها هيسيسو كليتها هيسو هكا حلو برنامج حيسا لو ددكو وهايو كليته هدي اينان اناga dhageysanin Soomaali hadii aanay hadan anaga dhageysanin oo anaga aan si shargareen si gudbin walaalkeen kala tusinin
qofkaas wax uu ahaanaya haba yaraatee ma jirto waa qof keligiis qol intuu isku soo xirxay qalqayliyey oo qof bili aadan ay maqlaynin oo kaleeto uu la mid yahay horta muhiimadda ugu horeysa waxay tahay in la ogaado in bulshada Soomaaliyeed aan wax ku nahay haddaan nahay fanka Soomaaliya haddaan nahay bulshada Soomaaliya iyo haddaan nahay Soomaali idil because Soomaalida waxay qabtaan anaga wixii aan soo bandhigno way daawadaan way fiirsadaan way dhageystaan way ku qancaan erayadana qaar xataa waxaa macquul ah in ay sii qaataan oo dad badan ay isticmaalaan sidoo kaleete had maalin aniga waxaan ka arkayay Facebooka qof wiil ay soo qaatay Shaafici Shifaana maldaha yar oo beeshida ay soo qaatay marka yarka markuu soo qaatay dad badan waxaan arkay marka soo qoraayo nimcaha la heeskeeda waxa waaye waa la gacan galay qaar waxay dhahayaan aabaha waxyaabaha la heesku ahay haddaydan dhigeysan lahayn oo daawan lahayn waxa soo dhan meedan sheegi lahayn wixii aan heesaan u leeyahay wixii aan necbahay teeda kale hadda heeskeyga kala waaye marka annaga waxaan wax ku nahay idinka waaye Sharma Boyna xaqiiqdu ka hadlay wuxuu wax ku yahay waa fanka Soomaali Sharma haduusan maanta Soomaali ay taageer lahayn dhalinyarada Soomaali ay taageer lahayn maanta Sharma ma ahaan lahayn Sharma Boy ma ahaan lahayn cid fiirsan lahayn male balse hadda halka mar uu hees soo qaado intaas oo kun daawanayso maxaa loo daawanayaa waa jacayl iyo rabitaan uu dadka isaga ka kasbaday bulshadana jacayl ay isaga jecel yihiin waay marka Soomaali haddaysan ayaga is jeclaan lahayn heerkana taagan yahay lama gaari lahayn fanaanka qabiil shaqo ma ku laha waxaa loo baahan yahay inuu ahaado fanaan qaran fanaan Soomaaliyeed fanaan qabiil ma aha Sharma hadalkiisaasan sii ta'kiidinayaa waxaan kaloo ku sii darayaa in anaga wixii aan nahay aan Soomaali iyo bulshadeena aan ku nahay marka waxaan dhiilaa aniga dadka barnaamijka u bedelayo sheeko kale dhinac kaleete heblow isku saan kana waxaas waxa ka fiican maadaama mujtamaca aad ku dhex jirtiin bulshada aad ku dhex jirtiin waxa wax ku tihiin Soomaali waaye in Sharma iyo dadka isaystaana la heshiisiyo dadka kaleeto oo barnaamijka buunbuuninayana iyagana ay joojiyaan xoogaa buunbuuniska iyo sheeko u bedelida dhanka qabiilka inay joojiyaan Soomaali waa Soomaali maslaxadaha laga shaqeeyo meel kastoo la joogo ani maanta hadaa awoodo sa ila tahay Sharma iyo waxa isku dhigan Daahir Calisow haddii aan awoodo Daahir Calisow waa la hadli lahay Sharma Boyna waa wiil walaalkay oo aqaanabo gartooda intaan gala aan dhameen lahaa marka YouTuberada waxa u sheegayaa ninkii gartooda aan gali karin oo dhameyn karin ka aamusi ka gaabsada ha buunbuunina haddii aad buunbuunisaan oo nin walba beej uu leeyahay beejkiisa wixii la soo qaado uu soo dhigo uu kan kala sii faafiyo Sharma dad usoo hiiliyaan Daahir Calisow dad usoo hiiliyaan bahashi way faraha ka sii baxaysaa way sii weynaanaysaa qabiil ay noqonaysaa qabiil 30 sano oo baladkeena baabi'iyay emarka soo dhigay wax aan keenana ma lahan Soomaalinima naga badan Soomaalinima deeqdo marka maslaxatu muslimiin u dhaxgala dadku waxaan si gooniyo ula hadlayaa fiyuuska ku raadinayo dagaal walbo dhaco iyo buuq walbo dhaco haddii ay noqon lahayd laba gabdhood oo isdagaalayo haddii ay noqon lahayd laba wiil oo isdagaalayo haddii ay noqon lahayd naag qaawan oo is soo dhigtay dadka fiyuuska ka raadinayo waxaan dhihi lahaa ilaahay meel kasta aniga arsaaqo meel kale Allah aniga arsaaqo iska dhaafa ceeb walaashiina ama walaalkiina ha faafinina dagaal ha sii faafinina ha sii weyneynina walba maslaxada ka shaqeeya haddaydan ka shaqeyn karin ka gaabsada aniga ra'yi ahaanteeda waa Nimco Axmed Soomaaliya wax ku nahay qabiil waxba ku nihin marka waxaan idin dhihi lahaa barnaamijkan kulul oo ayaantan xiisadiisa ay kacsan tahay oo sheekadiisa aan caadiga ahayn oo u dhaxeeyo Sharma Boy iyo Daahir Calisow soo gabagabeeyay marka asxaabta fariina inta waxaan rabaa inaan ugu tiro ragga YouTuberada oo waaweyn hebel ma dhahay dad badan jiro oo YouTuber caan oo barnaamijkan ku lug leh oo la socdo update aniga dumar ahay horta ana dumar hadaa awoodan waa gali lahaabo oo Daahir Calisow aqoon u leh Sharma Boyna aqoon u leh marka ragiinaas waxaan idin leeyahay hal fariina idin soo jeedinaya ana xaqiiqada dumar ahay horta waxa isaystan waa rag ragna mar hadduu sheesto waxa ku fiican tahay inay rag u dhaxgalo
يوتيوبر وين قبنا أو رجع محاجرة يوتيوبر وين أو رجع أو برنامج كان لسه عضو أبديت كه أو تاجن أفر لا تكسر يا أخي نحكي له ويلوشة أو هشيسية أو محل هاي مصلحة كل مايا إذا كان رجع بعش هذا دمر أهله وحواي دمر الله دير لها لكن رجع الله دير يا عذرته يوتيوبر ولي waxaan sheegaya ugu cad oo barnaamijkan ku dhex jiraan waxaan dhihi lahaa marka videogan hal gaarsiiyo ninka la yiraahdo Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy iyo youtuberada aan la hadlayo waliya waxa la share gareey ma dhihin laakiin videogan hal share gareey because wuxuu ka hadlayaa maslaxo ka hadlayaa Daahir Cali Sow inta kala hadlaa waxa ku dhihi lahaa walaalkee aboowe George buuqa intaas ku jooji dagaalka intaas ku jooji wixii hore oo dhacay wax tagay tigsimaad ma lahan meesha ku ekay Sharma adigana sidoo kale Sharmarke meesha ku soo gabagabeeyay sheekadan wiilasha oo youtuberada adeega aan u dirayno waxaan leenahay nimanka waa la wada hadashiinay ninkaana la hadla niyo hadaab doontiin xataa nin walbo gara ku jirtiin gooninta u dhaad adiga gar leeda gooni u dhaad digtiin isku keen bal wiilasha ana siisiya buuqana ka dhamaado YouTube iyo Facebook مسوي إبريسة كلها تسلون سنينك نقدر إنه بحشنا عيب وايه هذا وتشكله الحين خلنا يوتيوب كده حديث إن قبيل كبلارته مرك أنت تستعصم أبوي معنا وحد لا هاي مثلا هذا على قش قاية رجلوا توبرد وين وأبديك برنامج كانوا صعدان على الله يا كسعة فرنتان هذا هذه سلامة يا جماعة أمة الصومالية دمر بأجوبتين وحد لا صومال نمر على قش قاية نمر على قش قاية دجال وحفة إذا أولي عمله أولاد وحبنا ومسوا كردين سوات تقانين صدني كوسنا قصور حجرنا هدي فإذا لا ضعي مركا هور وصعدة طلابة هورها لو قاضن ديلا شرم باي وانير قولك وقاضي وأوفي ما دام وصصوها لن وقرال كاسكريه سوقره لكن دق والكركريه نخرب سوقره لو كلفي مركا حاجة لا بعش ماشي هو كاي أصحابي لما أصحابك حرم نبعيه أوفيشيال إذا كان نبضك شقية وما تصوم على الميل بجوبتي نودك شغال أنت برنامج تعملنا منه كل مينو يعني واحد كذا تجينا حتى أنت واحد كذا تجين هلا قد بيو فيديو هلا قد بيو ذاتك داير على شو قولونها وقد بيان شرم بيو ذاتك قولونها وقد بيان يوتيوبر على هلا ينال جرسيو سئ مسرح هذا وقلا هذا إني سلامينا